wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ee gobolka Sanaag ayaa maanta magaalada Ciirgaabo ku xustay xuska maalinta biyaha adduunka, waxana wasaaraddu halkii ay qaban lahayd munaasabadda xuskaasi ay ku beddeshay gurmad booyado biyaha lagu gaarsiinayo dadka ay haleeleen abaaruhu ee gobolka Sanaag. Waxana munaasabaddaasi gurmadka biyaha ay wasaaraddu qabatay ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ciirgaabo, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ee gobolka Sanaag Nuxiyadiin Siciid Ducaale. Waxaanu u iclaaminay inay noqotay maalintii biyaha adduunka oo shalay ku beegnayd oo Jimcaha kaga dhacday, iyadoo la qaban jiray xaflado lagu maamuusayo maalinta oo halku dhigiyo leh. Maanta waxaanu dib ugu dhignay oo misna baaqan uga dhignay xaaladaha biyo la'aaneed ee ka jirta gobolka iyo guud ahaanba Soomaaliland. Sida aad u ogsoon tihiin, waxaa maanta xaaladan aanu ugu beegnay oo biyo dhaamiskan si aanu maanta u fasaxayno goobo kooban, waxaanu ugu talagalnay in insha allahu tacaala baaqna aanu u dirno hay-adaha iyo dowladdaba, kuna iclaaminno xaaladaha gobolka ka jira oo ugu horreeyeen biyo la'aantu. Insha allahu tacaala waxaan aada u rajaynaynaa in sanadkan halku dhig ay uga dhigeen caalamku wax biyo la'aan noolaan kartaa ma jirto. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ciirgaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Cabdirsaaq Maxamed Faarax, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaan leenahay maalintan biyaha isuduwuhu ka hadlay, maalinta adduunka biyaha shalay ahayd siduu sheegay weeye. Insha allah waxaan rajaynaynaa wasaaraduna habeen dhaweyd waxay calaamisay in biyo balaadhan ku dhawaaqday. Taana waa filaynaa in si degdega hawshaasi noo soo gaadho. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa raxmad degdega oo sariicana inuu na siiyo oo abaarta iyo qaxdiga inaga saaro. Marka hore waxaan leenahay in ilaahay barino, ilaahay subxaanahu watacaala baa abaarta iyo biyolaanta inaga saari kara, ilaahay inaga saar ban leh. Iyadana aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa cid kastoo wax bixin kartana waxaan leenahay gacanaha ka geysato. Wasalaamu calaykum. Waxaan ka qayb qaadanaynaa maalinta xafladda biyaha adduunka, waxaanan biyo kala diraynaa degmooyinka meelo kooban, degmooyinka Ciirgaabo iyo Ceel Hufeen kamida. Insha allah waxaan rajaynaynaa in ilaahay raxmadeena siiyo. Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay bare saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalintiin Baro oo hay-adaha iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka biyo dhaamiska ee ka jira gobolka Sanaag. Waxaynu xusaynaa maalintii biyo shalay naga ahayd. Xuskii wuxuu naga noqday shanlaasan booyadoo gargaaro ayaanu ku xusaynaa. Annaga abaar baan haysa, waxaanu u baahanay waa biyo. Intaasaan soo gadhay laan hadda qayladayadii jawaabtii u horreysaanu helay, intaasay noqotay. Insha allahu in kanan waanu filaynaa mid kastii xoog badan oo ka degdegsan inuu ilaahay ka filaynaana. Laa taqnacu biraxmatillah baa la yidhi, naxariista ilaahayna aad baanu filaynaa. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ciirgaabo.